بسم الله الرحمن الرحيم waxaan raba gudahan umada Soomaaliyeed iyo gudaha dunida ba maantay inaan u bayaanino dhacday 8 Maarso kana dhacday badweynta ama marin biyoodka Soomaaliyeed inta u dhaxeysa Xaafuun iyo Eyl dhacdadaas ku saabsanayd doon 8 kotoroban oo uu waday naaqooda Yemeniga iyo 3 qof oo Soomaali ah oo doontaas waday kotorobanka Manduuriya ay isku qilaafay awoodi oo afduubtay doontii ama isku rabiinay gudaha doontii waxayna u soo gudbeen dhanka badweynta dhacdadaas doontu waxay siday Manduuriye waxayna ka soo gudubtay inta u dhaxaysa Xaafuun iyo Eyl dhexdoodan laga soo kaxeeyay waxana daba taagan ciidanka ilaalinta xeebaha booliska Soomaaliyeed iyo kuwa ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed oo wada jira iskaashanaya waxaan rabaa adduunka inaan u bayaanino sida dhacdadaasi ay u qeexeen oo noqotay si qaldan taasoo micnaheedu yahay in Soomaaliya ay ka jirto waxaan u cadeynayaa Soomaaliya inaysan ka jirin wax burcad badeed ah sida ay qorayaan ama cadeynayaan hay'adaha international-ka ah ee la socda dhaqdhaqaaqa xeebaha adduunka Soomaaliya 2 sano la soo dhaafay waxay ka nabad gashay wax la yiraahdo burcad badeed marin biyoodka Soomaaliyeedna waxaa si amni ah ku mara maraakiibta kala duwan ee wada shixnadaha ganacsiga iyo kuwa gaarka ahba ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka guud ahaan waxa u bayaanaynaa in bulshada Soomaaliyeed wacyigelin badan iyo tababar badan oo la siiyay dhalinyarada Soomaaliyeed awgeed wacyigelinta ay sameynayaan ciidamada ilaalinta xeebaha iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee booliska iskaashanaya wacyigelin badan iyo dhalinyaradii shaqo loo abuuray awgeed waxa yaraaday in dhacdooyinba ay ka dhacaan gudaha badda 2 sano u dambeeyay waxaana lagu guuleystay in deegaanada ay ku teesan yihiin xeebaha oo dhan ay dhalinyaradu ka shaqeyso ammaanka iyo nabadgelyada xeebaha ku teesan deegaanadaas taas oo suurta gelisay in ciidamada ka shaqeeya ilaalinta xeebaha iyo guud ahaan dowladaha caalamka ay ka shaqeeya ilaalinta marin biyoodka Soomaaliyeedba ay ka nabadgeliyaan wax la yiraahdo burcad badeed waxaan xaqiijinayaa beesha caalamka dhamaan guud ahaan ummada Soomaaliyeed in maanta aanu cadeynayo in Soomaaliya ka jirin wax burcad badeed ah oo ay tahay nabad meel walbana dhacday iyo kiis waa ka dhaca kiiskaas yarna hadda gacanta waxaa ku haya ciidamada ilaalinta xeebaha dabagalkoodii warbixinadoodina talanteel ay u wadaan waxaan uga digayaa doomaha kotorobaanka qaada inay ku soo lug go'aan xeebaha ilaalinta ay ilaalada ku hayaan ciidamada badda kala duwan ee online booliska Soomaaliyeed iyo haday yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan rabaa bayaanka inaan ku cadeeyo aan ku adkeeyo carabka inaysan Soomaaliya ka jirin ay ka nabad gashay wax burcad badeed la yiraahdo Soomaaliyeedna maanta ay nabad tahay ciidankeeda ilaalinta xeebaha qaybahooda kala duwan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliska ba ay koreen bulshadiina laga wacyigeliyay in badan taasoo suurta gelisay in marin biyoodka Soomaaliyeed maraakiibta ganacsiga ay ku gaarka baysan nabada ku maraan waa mahadsantiin.